السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا Aqoon DOON channel waa koorsadeeni cusbeed ee maadada Python. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa horudhac ku saabsan Python. ugu horeyn waa maxay Python? Python waa General Purpose Programming Language, taasoo macnaheedu tahay in Python aanu adeegsan karno ujeeddo guud xagga programmingka. waxaan ku develop gareyn karnaa desktop application, web application iyo mobile application. Python waxaan u adeegsan karnaa ama aan ku isticmaali karnaa operating systemyada cusub oo idil. sidoo kale Python waxaa loo adeegsan karaa qoraalada, tirooyinka, sawirada, daatooyinka scientifiga ah iyo wax walbo loogu keedin karo kombiyuutarka. intaan ku guda jirno koorsadan, waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah: ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa horudhac ku saabsan maadada. qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa waa maxay program. qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa running Python ama inaan adeegsano Python. qaybta afraadna the first program oo ah inaan soo daawacno ama soo printigreyno hello world. qaybta shanaad waxaan uga hadli doonaa arithmetic operators. qaybta lixaadna waxaan uga hadli doonaa values and types. koorsadan waxay noqon doontaa koorso taxane ah. si aad u fahanto casharada waxaad u baahnaan doontaa inaad wada daawato casharada oo idil adigoo u daawanaya siday u kala horeeyeen. muuqaalkeena inta ayuu noogu egyahay. intaan ku kulmi doonno casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa in nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.